madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa sabtidii maanta soo gaaray magaalada Kabiile, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey kadib markii uu gelinkii hore ee isla maanta ka soo baxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu labadii habeen ee lasoo dhaafay ku sugnaa wafdiga madaxweynuhu. Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Kabiile oo ay hormood ka yihiin maamulka gobolka iyo ka degmada Kabiile, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoonyahanka, dhalinyarada iyo weliba haweenweynaha ku nool magaalada madaxda gobolkani cagaaran ee Kabiile, isla markaasina la laayo caleemo qoyan iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxayna u soo gudbiyeen dhinaca gudaha magaaladani. Madaxweynaha iyo wafdigiisi ayaa socod dheer oo lug ah ku soo maray waddada weyn ee halbowlaha u ah magaaladani Kabiile, halkaasi oo ay tumnaayeen kumanaan ka tirsan shacbi weynaha reer Kabiile oo dareen wadaniyadi ku dheehan tahay ku soo dhaweeyey madaxweynahooga. Ayaa shacabka reer Kabiile oo aan u kala xarin soo dhaweynta ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisi u gelbiyey dhinaca jaamacadda Timcade oo ay ka dhacaysay xaflad qalin jabinta jaamacadda Timcade dufcadeedii tobnaad. Jaamacadda Timcade maanta waxaa ka qalin jabinaya sidii aynu hore u magacaabnay 529. Waxaanu soo ururinay macalimiintii dugsiyada dhexe sekondariga si aanu aqoontooda kor ugu qaadno. Waxaa qalin jabinaya 206 macalin baa qalin jabinaya. Lixdaasi qalin jabinaya waxa weeye bilaash bay wax ku dhigteen, jaamacad waxba kama qaadin. Anagoo markaa dareemeyna mashruucaasi kordhinta wax soo saarka ee aanu soo bandhigi doono ayaan kulley anagu sanadka soo socda aan isi leenahay priority number 1 ka dhiga. Arrinta labaad, sida walaalkay uu sheegay, aqoontu ma dhammaato, aqoontu ma dhammaato. Anigu 38 sannadood baan jaamicad professor ka ahaa, 38 sannadood. Maalin walbana wax cusub baa igu soo baxa oonan hore u aqoon. Ilaa intaad xabaasha ka gelayso aqoontu ma dhammaato. Marka dhalinyarada waxaan ku leeyahay anigoo aad iyo aad u hambalyeynaya, ogaada waddadaasu mid dhammaata ma aha, laakiin dee maalin walba waxbaa kuu kordhaya, cilmi cusub baa kuu kordhaya. Rag wanaagsana waxa weeye halkani way ku yar tahay jaamicadda, aad iyo aad iyo aad bay dayiq u tahay. Waana jaamicad sii ballaadhanaysa, kolkaa in la geeyo dooxa qarkiisa kale qalax in la geeyo. Anu waxaan doonayaa anataa inaan ka qayb galaan doonaya shaqadeeda. Hadda markay ka baxaan way guuri jireen, waxaanay u guuri jireen ama Hargeysa ama Boorama. Jaamacaddana alxamdulillah rabbilcaalamiin waxay nagaysay ummaddii reer Kabiile ee guuri lahayd, iminka ma guuraan. Jaamacaddu waxay u baahan tahay adiga iyo wasiirkaagi waad sag fadhidaane in jaamacadda naloo ballaadhiyo, naloo raro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanaynu ugu ducaynaynaa inuu cilmigiinaasi noqdo mid anfacaan naftiina, Soomaaliland, qoyskiina, diinta Islaamka iyo adduunkaba. Waan u ducaynaynaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa ee tiradoodu kor u dhaaftay 500. Waxaynu bogaadinaynaa waalidkii kusoo tagay. Waxaynu bogaadinaynaa jaamacadda iyo macallimiintoodii u hawdhalay inay ardayda waxbaraan. Waxaynu bogaadinaynaa gobolka iyo degmada Kabiile oo sidaa la sheegay ama waajib ku ahaa gutay waajibkoodii iyo in ka badanba oo dhinac walba ka taakulayay. Waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada madaxda gobolka cagaar. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.